iyadoo maanta qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay muushin horgeeyeen golaha wakiilada Soomaaliland ay ku dalbanayaan in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka madaynta cashuuraha ee xeer lambar 320 ayaa gudbinta muushinkaasi kadib waxaa CBA TV la hadlay isla markaana faahfaahin ka siiyay ujeeddada ay ka leeyihiin in waqtigan ay keenaan in xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xildhibaan Jaamac Axmed Caana Boore. Muushinkaas halka aanu keenay wuxuu ku saabsanaa xeer 23 oo hore loo odhan jiray xeer 12 oo ahaa xeerka dayn badan dadka qaarkii ay ka qaylinayeen marka insha allah xeerkaas aan isaga gudbinay. Xildhibaan, xeerkan maxaa keenay waqtigan aad dalbataa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo aad mashquul keentaan? Aragtideeda xeerkan waa xeerka ugu culus ee ilaa iyo maalintii aanu nimi golaha saddexdii kala fadhibay wuuna horyaalay, laakiin jaanisii aanu u weynay oo xeerarkii hore aan ugu nimi golaha fara badnaa baa noo saamixi waayey. Marka maanta unbaan u helay jaaniskii ahaa inaanu ka doodno oo golaha soo dhigno. Duruucda ugu weyn haddii aad bulshada u faahfaahiso xildhibaan, maxay tahay aad u dalbanaysaan in xeerkaasi wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo? Taa waxaan u maleynaya reer Soomaali oo ka dirgsan yihiin badan baa xeerka laga hadlayay. Runtii wuxuu ahaa xeer aan cadaaladda ku dhisnayn oo cadaaladda raabin badan ee ka muuqato dhaqaalihii cashuurtii iyo dhaqaalihii dalkana gobollo gaara iyo kastamo gaara mataqaanaa u jideeyey iyadoo kuwii kale ay ka qatan yihiin. Taa qudheeda ma aha macnaha iyagu inaanu anagu colaadinayno ama aanu ku duulanahay gobolladan kale ee iyaba walaalaha iyaga ah, laakiinse ujeedadeedu waxa weeye in cadaaladda wixii wax soo saarka waddanka loo sinaado, cadaaladda loo sinaado oo mataqaanaa si siman oo aan ahayn dee dulmi mataqaanaa loo qaybsado wixii ka soo baxa khayraadka waddanka cashuurtiisa. Deegaanadaasi xeerkani ka sudburinayo ee cadaalad darrada ku ahaa markii hore uusan ahaa imika doonaysa in wax ka bedel lagu sameeyo waa kuwii deegaanada badankooda deegaamada bariga oo dhan, hadday noqoto Sool, Sanaag, Togdheer, hadday noqoto gobolka Waqooyi Galbeed, hadday noqoto gobolka Awdal, intaba wuxuu ku ahaa caqabad mataqaanaa sudbirsiiya oo mataqaanaa xuquuq ay lahaayeen lagu duudsiyayo. Dee runtii aynu xisaabtanno waxa weeyaan cay maaha, ceebna maaha. Muhiimku waxa weeyaan aynu xisaabtanno wixii degmo waliba xaq u leedahay, wixii gobol waliba xaq u leeyahay ha helo. Muhiimka keliya ee meesha yaalla waa intaa wixii qofkii dee si kale isagu u duwaye mataqaanaa qaab kale u dhigaya kolley. Dee waxaan u malaynayaa Soomaada xukuumaha maxamedaha ammaano kugu raagtay iyo daabaad moodaa xunaya dee gobollada qaar in badan bayd cashuurtan dee ay keligood ku noolaayeen oo naas nuujinteen qabeen. Waa laga yaabaa inay maanta ka xantadaan oo ay dhibaato badan u arkaan, laakiin waxaan leenahay waar ku soo meel gaadho intaa ku soo kici lahaydan ku soo kacde. Maantana wax la gaadhay heerkii markii la xisaabtami lahaa. Waxaan kaloo insha allahu aan ka codsanayaa mudanayaasha xeerka la soo dhigay inay si eegaan oo si cadaalad leh oo aan cidna ku xadgudmaynin oo aan ahayn inaanu cid gaara wax u doonayno ay waajibkiisa uga guteen. Xile waxa jee dadka qaar idin jeedinayaan oo haydaan muushinkan daacadkan islamarkana ay jiraan deegaanaad si gaara u beegsanaysaan eeda noocaasa, maxaad kaga jawaabaysaa? Taa waa anigan kaba hadlayaan kuleeyahay anagu deegaan gaarana ma rabno, cidna colaadin mayno. Laakiinse haddii dee deegaan gaara ay ku dhacdo cadaa gasho oo cadaalad darro aan ku aragno, dee macnaheedu noqon mayso in laga aamisay waa laga daba tegaya. Taasi waxa weeyaan wixii ceeb ka yimid, wixii canaan ka yimid, wixii cay ka imanayaba waxa weeyaan dee dul baan u leenahay annaga u badheednay. Waxaan u leenahay waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Arrintan aanu annagu hadda soo dhignay waa arrin dastuurkeenna iyo qarankeenna iyo waxaynu ku heshiinay ku salaysan. Waxa weeyaan ma suurogelayso cadaaladna noqon mayso inta dakaara qatanaadaan dadka qaaray sudbursan iyo helaan. Maanta dee waa la isii soo gaadhay, wax walba waa la isla fahmayaa. Waxa weeyaan ninkii dee sudbursan iyo haystowna war dee xisaabtan baa yaalleen qanciyoona la xisaabtano. Haddii aanu kaa gardarannahay garyigil baanu ku nahaye. Waxa weeyaan waanu ogol lahay wixii aanu dhalin leenahay inaad noo sheegto adigoon qaylin. Haddii dee aad adigu mataqaanaa dee ay kusoo gasho sharci mataqaanaa dee sabuusiyaad haysateene warda kii baahanaa waxa weeyaan qaybtiisii waa u baahan yahay waa loo geynaya. Cashuurta anaa waxa weeyaan dee beeyada laga casho kasoo gobolka Sanaa kasoo gooda iyo adhiga Togdheer laga keeno iyo ka Awdal laga keeno cashuurtiisu ni waliba dee wixii siiba doonayaa waxa weeyaan dee waa ku xisaabtan. Deegaanada aad sheegtay aadmigu carabka ku adkaysay sadbursiinyaa helaa
لفتیم یا فاین که به حقوق کویت داد که اتفاقی فسد برسی مایهران عاشورانی حق ولهاین قاضان و قبلا کلا کتی ماده. نرتدی قبیل مه عده آن کلاه یه نگوران مایو قبیل وای و حویار تو کست ماده شرقی انا نتیزان بکار لغو قرار. وحی خالدان اشرقی این کوچی ری لغو قرار این لقده با تقوال صحنه و وحی نلا صادرتان و قلا آنیمی. مرکع وای انا گو حنا قده بتگنا وحی صحنا وحی هد کست ماده. أولو سدبري أول سيا العق عن عادي هين وح وح تا تا تصل هان إن إنك تكستم كان إن قبل كان قبل إيو إن حي يبربر أوك هلا مرك قدوين قولا كستم هذا وح كقدوين هين وملها كل ي يلا هذا قالوا هاي صامران إذا قبل كبربر أوك هلا ده وحوي يوم ماشى أي صامران وحلال وحيد متقن ذلك كبحيو حسيو قليه تام على دم هين غير بربري ليه هين وح كستو دك دك سو دقي أو معدن لقيها لا إنه تهيسيدي وسيرها دقاري ديك هذا واشية، لكن هو وح أرجع كدوي في أنا وأرجع لقى كأنا هودي برعي السنة جلالي بحاشي لقى كأنا لا يو بورم لقى كأنا راشين كجن عصتة ذاك السو ديك ستانا وجن عصتة دي ده سمال أرض موضع الحيد يجو ما لها كستم كحولها برعاشك حولها برع كستم برعك يلا جمع عشرة مية مية لا جمع عشرة كستم كوحلا كأنا أرجع وحلا كأنا إن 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 حلو حلو عشرة بربرة وأنا بيرسنتيج كإبر بركو حسابتن تهي قاطن تهي يضبر عك قاطن تهي سناك قاطن تهي سول كقاطن تهي أوضل كقاطن تهي وغوي قلبك قاطن تهي وبعلم رود جح ما بقولك تجمع ذا بربراء وهرنتن هراوجا هلا وهالشيء إن أنا قاطن عشور حولها برع لك كنا أنا عشور تببرك قاطن مركا بس خواصي سيدا دم حلا عشور تحولها برع حلو قاطن بربراء ما بقولك هالشيء إن أنا قاطنين مركا سيسو قبانس وحسو قبنا سددتك عرور معها أو حو دد ما وحي دددك معها حل جو حل سكو شيء كين تري برع أنا إنت هير وش هاي إنت هير دقة ضابي قاطع يدنا دقة ضوي قاطع تاب دقة هذا بوا حاودير لعكتي أرجع لقى عشورة يا لعكتي أتكيد تولد ده حقادي شيء بيرسن تيج كي دي بيقاطع تها بربري مركب تلسكو هاي استوات ها دقة لقى هذا ما يو حاكل اللي تعدنا هذا ميس إبران شاكر سي بي تي في هرجيزة